كسو دوهاد برنامج كيني محا حلا أو ما أنت مرتين وقية هاي محمد عبد الرزاق شيخ يونس برنامج كيني محا حلا ما أنت وحن كل فقوري دورنا موضوع كسو أبسان دل حيس كلا إنكو كي قلنا دين عيادة دقالها إنكو شقا عبورك محمد كسو دوه وقت ما أنت عبدقني ظاهر اسماعيل واندو هاي محمد ورسي بشدو فهم تضل حيس وحوي هاي هي فايدة ولي هاي أو سيفي عن سوكوبية بل بالشدة وحدو قد بسا بل تلحيسك وحوي هاي هي فايدة ويك وتلحيسك ولي هاي ما قرر ما هذا نق إن هاي تبعت تي في يعني ستار تي في يو كارهان أديك أتقني إن داير اسماعيل أتبني دكو ما هذا نقيا مرتقات كوحوي ما هي هذه برنامج كنا نقصو مرتقاتين أو رنتي إن برنامج إن قيمي صلوا وحبذن إن كيف تمين دون إن شاء الله إن مركة قوات إن برنامج كنوع حكوسة بسنة هاي تلحيس كا كوب على دقالة إيش قابورس أولي إن هذا سي ما هي هذي إنه داود ياشرنا إنه لف فهمان سأسواش بيجوي تسي وما هي تلحيس إن ضد بلان بكل يسوي دينية مركة لقاها اللي توريزم وحوي ما هي دي ديفينيشن بلان بيعلنيا أو وحوي إن برشدة نوكله وحوي يعني إن إن سيابة كل دوم بيواركيان، ومركا واحد دون إنه واحد بدن إنه هكا كافتيهم، طلحيس وحوي وإندستري كوب عوين إن دوني ده إيميكا، one of the fastest growing industry in the world، حتى بقى إن طلحيس مفهوم عن أوسمانيا، سومالي طبعاً سومالي، وحوي ما هي ذي وايت توريس ما ترس بالي رموكتي، إن ما دام أو طلحيس كوي هاي كوب عوين بدن، ده ما كنا سا إندستري كوب عوين بدن دوني ده ما أنت كتشرة، إن واحد نفتي من دونا تلحيس كي الدنيا ده حكوا كتاعين صح إن طبعاً تنا واحد نفتي من دونا تلحيس كي أفريقيا حكوا كتاعين واسع طبعاً تنا واحد وين من دونا دلك هنا سومال لأن يوم تلحيس صح كحد نقول بلا ضاب تلحيس وحوية أوكي مكا نورت تلحيس أو محاطها تلحيس وحوية محي هذي تلحيس وحوية وقف فاكيشن إن وحوي قف صح كتاجية. عادي قرر عليا محمد. ضد سومالية إن ضاعونا يا بشه سومالية نبود بيننا برنامج كه. وحد سكوت ضاينا إن عط. وقف فصح كتاجية دل كله. تصالو كله وحوي وحن كسوق عادن كرنا ديس بردين وكله دل كين يسوق وقدان. دل كين وكل بتشوقي. آه دل كين أي سوق وقدان. مركا وحوي وقف دل كيس كتاجية أو دل كله تجية أو بقانية. حليه دو فصح. وقف كاس وحوي حياة بدن بدل كله تجية. إن هو تجية محي هذي. إنه طلقة تاريخي سوح كسوق هذا، إنه طلقة وحوي محيه ذي ورحتي سوح كسوق هذا، إنه طلقة وحيابها تبي يجي ولي أمنا يشركا موقارك وح كسوق هذا، مركا وقف وحوي محيه ذي طلقة كلا ده مكرن سوح وحوي إن وح كسوبرني، وحن كوكب كنا هو تاريخ وكل، مركا وحن دنيا صدق حديني قطب إن محيه ذي أني نايف تيميو إن تلحيس كيو الدنيا ده، وي تلحيس وحو نقالها دنكا كو كونتربيوت كريا أما كسو كريا لا نقال لغو قياسي 7.6 تريليون أو جي دي بي دوني ده ومركا لأيغا وحوي كان نقونسا 10.2 جي دي بي دقالها دوني ده وحو شقابوريس سميا محي هذي داد كدوات لو مليون لابو قول إيا لابي سقاشن مليون وقف أي شقابوريس سميا مركا هو غلوبالي وغلوبالي وحوي وحالي رها طبان كي قف ايدي ميلتشو غبها القفة مركا كشقيا سكتر كا هو دي قدت كتلحيس كي مركا إيه وحوي سنة كي لبادي يكون يليحي طبان كي وربحينتي أي صوص عرتي إن هاي تقرمد المدوبة وقابل سن إن United Nations كي اللي راحضو United Nations World Tourism Organization ريبورت كاسو يديارسي هاي تقرمد المدوبة وحلقو حسي إن داد كان دوني دا أكال صفرة سنة كي أي غاريان هال بليان إيو إن 1.2 بليان داد كان دوني دا صفرة سنة كي إن تاسو رنتي نمبر بدن وحوي دوني دو ما أنت ضدك كنا وحوي يعني وتدو بليون يو 7.6 بالي لحظة مركا وحوي صدح مال هذا مال أيام هاي هذي دوني دي سفرت مركا واحد كان سالك كوب على دقالة إيه ولي تلحيس إيه دوني ذا كلي مركا وحوي إن سيدو كله تلحيس كوه وكرق هذا وحلا يراه ذا إكسبورت ضلوا حلو فيه وحويده إن وحويد ذلك استعبوا
ku dhawaad 7.92 billion yes yearly waxa kala increase 3.2 percentage export ka dalkaasi dhoofiyo waxa lagu qiyaasay ilaa 10 million oo qof sanadkii maadaan in South Africa kala wax weey iyadana ilaa 10 million oo qof bay maadaan sanadkii in 10 percentage bo export ka kor qaada in dhaqaalaha ka soo galana waa 8.8 billion oo wax weeyday in dhaqaale aad u fiican sax in runti markaa in waxa weeye waxaan doonayaa daba in ka hadalno in Soomaaliland soo gasho in ka soo hadalnay in wadamadii jaarka ah in adduunka ka soo bilowday wadamadii jaarka Soomaaliland bal adigu soo koobaya marka waxaan ku hadli doonaa dalxiiska Soomaaliland iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka haye dalxiisku waxa uu kordhiyaa ama uu kobciyaa dhaqaalaha dalay oo wax weeye in GDP ka dalkaas ayuu kor u qaadaya haye oo wax ee economy-ga weeye in waxa kale oo shaqo abuur soo sameynaya in dhalinyarta 50% in 60-70% no wax weeye wax shaqo abuur soo sameynaya in dumarka globally oo wax weeye in wax weeye in waa meelaha hadii wax weeye in marka hadii wax weeye in numbers-ka dadka inoo imanaya ay bataan wax weeye waxa badanaya hudheeladii in maxay ahayd dalka ka shaqeynayay waxa badanaya transportation dhaqaaqa waxa badanaya maxay ahayd in customs-ki airports-ki isticmaalkooga waxa badanaya maxay ahayd in goobihii dadweynaha ay wax ku iibinayeen suuqyadii iyo market-adii oo demokraasi wax weeye wax badan laga iibsanayo marka wax weeye in waxa Soomaaliland ahaan qayb ka noqonaya de wax weeye isagana muhiimadeeda leh in ictiraaf raadintii oo wax weeye idana qof muhiim ah halka maxamed ii ugu yara joog aan si fiican baad ku wadaa cidur baabu ay garwaaqsan tahay dalxiisku ahmiyad u leeyahay laakiin dalalkan aad ka sheekaysay kaasa balanka oo kale de inta Marooko wax la geliyay balaayiin baa la geliyay waddankan Itoobiyaanu jaarkan hay dalxiiska malaayiin baa la geliyay oo xataa iyagoo aan badal ahayn waxay leeyihiin harooyin waaweyn oo loo dalxiis tago okay innagu markaynu haddaba reer Soomaaliland nahay waxyaabaha inoo gaarkii dalxiiskan leenahay Soomaaliland waxay leedahay goobo la oran karo goobahaasi haddii laga shaqeeyo waxay soo jiidan karaan dalxiisayaal caalamiga ah balse bulshada reer Soomaaliland badankoodu ma yaqaanaan goobaha dalxiis ee waddankani leeyahay imisa goobood oo loo dalxiis tagi karo haddii la maalgeliyo ayuu waddankan Soomaaliland leeyahay waa su'aal aad u wanaagsan in runtii aan wax badan u baahnayn kayftiimino oo waxyaabaha u gaarka ah ee dalxiiska Soomaaliland leeyahay in runtii wax badan oo wax weyn u leeyahay u gaar ah dalxiiska Soomaaliland fikir ahaan anuu deesan qabo in wax weyn bulshahaana de wax weyn aragti ahaan la ilaarki karo wax weyn waxaan leenahay 850 km oo xeeba oo intaas oo beach oo qurux badan leh oo wax weyn waliba natural duwan oo natural waxaan leenahay 10 gasiiradood aad u qurux badan waxaan leenahay dhaqan soo jireena oo fac weyn jasiiradaha qaar ka mid ah bal magacyada bulshada la wadaagay ba ka mid ah Saadadiin ba ka mid ah Rabsha Island ba ka mid ah qiyaastii 10 gasiiradood Soomaaliland way leedahay in waxa weeye in waxa kale oo leenahay dhaqan soo jireena oo fac weyn culture waa run oo waxa weeye aynu kaga duwanay dunida kale waa run oo waxa weeye dhaqankeena soo kalana waxa weeye waxyaabo attraction keen dadka ku soo jiidan karno waana wax unique ah ee demokraasi inaga ino kaala waxaan leenahay imika ilaa iyo wax weeye laga soo bilaabo 2002 markay heleen khuburadii Faransiiska laaskeel waxa la yiraahdo archaeological sites oo asaarta qadiimiga waa dhab oo waxa weeye dalkeenu maanta uu rich ku yahay oo aad ugu badan ma aha oo laaskeel intaas oo goobood oo kale oo asaarta qadiimiga ay leedahay Soomaaliland wax weeye waxa lagu qiyaasaa 7000 oo sano kor Nabi Ciise wax weeye waana de wax weeyaan waana meelaha ugu marka la yiraahdo rock arts laga hadlayo ugu taariikhda weyn Afrika waa dhab wax weeye taaliftirkeeg wax weeye waa de meelaha aadka de iminka wax weeye dadka ugu soo jiidan karno ay ka mid tahay maxamed waxa kale oo raacinaya maxay ahayd waxay leenahay qodobka farshaxanimo xeel dheer ah
هذا ما هي دتك دتك نريرس ملا فرشة هني ما حيل دير ما حد بيجي ده أرتس وي مركب وحين سووري كرني فرشة ما حا وحين وحوي وحين سووري كرني وحيابيه هدا يلاقن كي أي استعمال كرني وارد ومركب وحويا مدنا صور بينكم وشنا مدنا كأنت أي قسم هنا أي تمك وارد مركب وحوي وفرشة هني ما حيل دير 65% دتك ودنك تشوفها شقوقين أنا إذا لطابن كرو ما هيستان وشقة لا عم بحسبه ود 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 كفترته هذه المال قليو قوة هذا الحيسة المال لهم كيالة ما يسلا يضحي دخلنا ولا جهلي لها شقابور في عنا وا أيام إذن ويكيلي لها يين دل دل يرضى يضطك كل الوضع في المال له والسؤال أدوان أحسن إن رنتي إن مركي هرنا قذبك وصوت عبتيه إن وقلب هذا مهم كي ولي هاي شقابورستو وحويا وني عرب كساريو إن لن يرضوا كل وحويا إن شقى بورس بحد لي أيو صمينيا وأنا كورن تين نمبر كتات كي ماي ماني يا وحوي محي هذي مركز طاو كربو وحوي وح كرد سو الشقة دي إن كهلن يدخل جي ودك سوق لي لغدي يدخل جي ودك سوق لي لغدي مركز واحد دنيا إن سؤال شادي هيد إن حيابها أكار كي تلحيت كسمال ما أنت ما يستنو ويا لما بروس تأخذون كقصي ترو وحين لنا يملو يهوه نفسه وحوي دنيا كلاين كجدواني صح وحيابها وحوي ديما كراسة وحوي إن ضل قصو شيء ذن كرو وحوي إن تتكلو وحوي وعمل هذا يهوده هناك سن ولين وقارك صح وحوي وأنا دي إن كنت عمل هذا هناك سن وحقلنا لأن يصدق إلا أفر مجاله وحتى أردي سيفليسيشن كل شيء كله تبين وحكم إذا سيل عبا كم إذا بربرا با كم إذا هي بالحار با كم إذا هي إن مقالة عيلف ويبا كميدا ماشي مدور الله يراه ده صح إن وح كميدا بورم ميل كطالو الله يراه عمود رونيس هاي وح كميدا ميل مقالة الشيخ كطالو فردوس فردوس رونيس له هاي وحوين ما وحاصل إن مقالون كان سوي تريورن ها ومقالون كي حتى رديه سيفليسيشن يسكت كي لتنبين وحوي سيل عو كلام ركاته كتوح وحوين مقالون بدون ما تجسي تاريخ فعوين بيلنا سيلة مقالون بدون ما تجسي وحوي ويك تاريخ وين تاي وادب إن وين هذا مكان سام هاي ذي إن كفع وين تي بربرو كلا يقابها كلا ودي مكان سام صيفتي رنتي إن وحوي إن سكتر كان إن مهمة دولية إن قرن كلي إن مركي وبلعمي وحوي هاي ذي كل بحوس سرتكلي oo wax weey maxay ahayd maalinba de waxba qabsanaysay Soomaaliland haye en marka wax weey en puntiyan wax weey en intaas oo de wax isaga dambeeyay en institution oo de magaranaysa hawsha soo waday oo wax weey iyaga laftirkoodu de wax soo qabanayay en ilaa iyo barigi de magaranaysa la helay en goobtaas taariikhiga la iskii lokale oo xukuumadii riyaal ahayd en intii ka dambeysay xukuumadii en madaxweynaha en Ahmed Maxamed Siraayo iyey mukow joogo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in runtii in madaxweynaha waxaan ku aamanyahay maxayday inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee goob taariikhi ah dalxiisa booqday oo goobta La Scala in wax weey maxayday in waxay saddex shaka baad maxayday in markii in media ay gashay in suurta galisay in wax weey in khubarada in maxayday fadhigoodii Sweden in inay Google Art ay ku daran goobta La Scala isagoo 3D ah wasada shaqo markama wax leedahay booqashadii madaxweena Biixi ee maalintii dhawayd markuu barbaro ka soo socday La Scala ku yara weecday ayaa suurta gelisay in La Scala lagu daro inay dhan Google Art ka sax iyadoo wali 3D ah iyadoo 3D ah sax arintaas oo demhayday runtii aad u wanaagsanayd oo maxamed Jaash hadan si kale kugu dhigo adigu inaba ma ogtahay meel wasaaradan dalxiis dalxiisku hoos tagaa inaydeen hoos tagaa wasaaradda ganacsiga Soomaa meel yididiilo iyo shaqo iyo qorsheyaal lagu horumarinayo dalxiiskii iyo inaba ma ogtahay ay hawlo noocaas ah gacanta ku hayso wasaaradda ganacsiga qaybta dalxiisku runtii aad buu dadaliyay maxayday wasaaradda tan iyo intay imka gacanta ku hayeen maxayday sanad iyo iyo intaas ay jirtay way wax badan bay qabteen ee goobtii La Scala wax badan bay ka qabteen waxa ku wareejiyeen deerkii siliga ah oo protection ah ee waxa kale oo ay sameeyeen maxay heeday
ma ka ololeyseen ama haddana iyagu ku baraarugsanayn ma ku dhiirigeliseen in bal sector ka mid a dalxiiska sare loogu soo qaado imkaaniyaadkii dalxiiska si ay dalxiisayaal caalami iyo waddanka u yimaadaan. Horta wax kastaaba wuxuu soo maraa bilow iyo demogaraansa mahayeeday iyo demogaraansa waxa weeye haddii ilaahay badankeega lay jaranjaradeeda. Horta marka hore waxa weeye waxay mugu adkeydba maxay heeday inaynu fahamsanaano wuxuu dalxiiskiiyo bulsho ahaan iyo dee dalhaanba. Marka iminka waxa weeye waxaan taaganay stage fiican oo aynu ku fahansannay tourismka wuxuuyey dhaqaalaha uu dalka u samayn karo, shaqo abuurista uu samayn karo. Marka waxaan aaminsanahay waxa weeye maxay ahayday maadaama stage-ka aynu soo gaadhnay in maxay ahayday intaa hore looga sii socon karo oo waxa weeye maxay ahayday waxnala ka qaban karo. Marka waxaad aaminsan tahay in bulshadii lagu wacyigeliyo wacyigelin inuu waddankani leeyahay goobo dalxiis oo soo jiidan kara dalxiisayaal caalamiya. Marka laga yimaado dadka caalamiga inoo imanaya dee dadkeenii qurbaha ka imanayo waxa weeye iyaga laftirkoo ku baahan inay dalkii bartaan oo waxa weeye maxay ahayday dee waxa weeye u noqonaysa yacni waxa weeyaan dib u soo noqosho dalkoogii iyo dee magaraansa waxyaaba badan oo fiican oo ay kala kulmayaan inay waqtigooda ku qaataan. Taa laftirkeega waxa weeye iyaduna waa door muhiima lokal ahaan dadkeenina waxa weeyaan markaad eegto waxaad arkaysaa qof magaalo jooga oo aan magaaladii ka baxayn oon meel kale u safray oo isdhexgalka bulshada ayaa waxa weeye hadday noqoto dhallinyaro ahaan hadday noqoto dad ahaan waxay fiicantahay inuu qofkii intuu gobolkii waxa weeye gobolkiisii intuu ka tago inuu gobol kala tago soo barto wax weeye maxay ahayday dabeetana waxa weeye ay waaya aragnimo ku noqoto. Waa qofka ay u suurtagelaysa waa soo jeedi wanaagsan. Maxamed, waxaad ka warantaa waa dhab oo dalxiisku wadamada deele imkaaniyaad dalxiisayaal soo jiita kobcooda dhaqaalena waa kordhiyaa oo wadamada qaar baabu dee number one ka yahay sida masar iyo dee maroko iyo magarnasa somaliland. Markaynu ka hadlayno kobaca dhaqaalaha jamhuuriyadda somaliland, madaxweynuhu beri dhoweytoole wuxuu xusay inuu dalku leeyahay laba kastam. Haddii qadiyadan dalxiiska si qoto dheer looga fikiro oo waqti iyo adduun la geliyo oo bal orta istraatiijiyad loo sameeyo in waddankan loo samayn karo ama dee uu leeyahay goobo dalxiis waddankii tusaale oo adigan sheegay goobaha dalxiiska ee aad sheegtay haddii la maalgeliyo oo imkaaniyaadkoodii tabac iyo maskax iyo waqtiba la geliyo dhaqaalihii dalka wuu kobcayaa. Kastam saddexaad oo saddexeeya kastamka kalabeer iyo kaberbera ayuu noqon karaa ma isleeday dalxiisku? Anu fikir ahaan waan aaminsanahay waxa weeye allahuma sali calaa maxamed dalkuna inuu sources kala yeesho oo dhaqaale kasoo galo oo shaqa abuur iska soo gasho waxa weeye maxay ahayday uu u baahan yahay. Waanan aaminsanahay waxa weeyaan maxay ahayday waxa weeye waa dakhli kale oo maxay ahayday nagu soo kordhi karo maxay ahayday dalku u baahan yahay maxay ahayday inuu wax weeye marka laga yimaado xoolaha nool oo aynu ku tirsanay dhaqaalaheena ugu badan oo dee aynu dhoofino wax weeye maxay ahayday wuxuu noqonayaa dalxiisku maxay ahayday sector kale oo dhaqaale wanaagsan naga soo galo shaqa abuurisna fiican uu noqon karo. Waan aaminsanahay fikir ahaan in maxay ahayday custom kista ahaaday dalka uu noqon karo sidiisana looga shaqaysiin karo. Marka hore waxa weeye yacni maaha eeg waxa weeye in xataa waxa weeye goobihii dee magaranaysa waxa weeye iyo dee waxaynu dadka barnayn maalgashin lagu sameeyo waxa weeye marka hore barasho in dadkii barno waxa weeye maxay ahayday goobihii aynu inagu haysanay promotion ku sameyno marketing ku sameyno yaa baraya wax baraya waxa weeye maxay ahayday inaga oo dadkeenii shicibka ahaa ee reer Soomaaliland ah iyo inagoo dowladii oo public iyo private-ki iskaashanay ayaa waxa weeye waxay sameynayaan promotion iyo marketing markaasa waxa weeye maxay ahayday yacni tusaale waxaan ku soo qaadanayaa imikoo kale
untada Ethiopia ee aan jir xabashada loo yaqaan waxa weeyaan waxa ku jirta 15 ka unta ee dunida ugu saameynta badan aan arkay report-kiisa inaan soo saartay maxaa sababay the promotion badan ba la sameeyay meelo badan bay tagtay dad badan ba cunay waxa weey markaas asaasi aan ku noqoto inagoo kale waxa weeyaan in waxaan sameyn karnaa waxyaabo inoo gaaro in leenay waxaan leenay aanayni keela intooyin noo gaaro dhaqanno bay leenahay wax badan oo aan promote kareyn marka hadii caanaha la geeyay la promote kareeyo waxay soo gaari karaan baad leedahay halka ay aan jeer xabash soo gaadhay tabaan wax weey maxay heeday la fahansiyana dadka waxa weey caafimaadka ku jira iyo faa'iidada ay leeyihiin kowaana imsanin meel walba gaari karaan maxay heeday in promotion fiican ay heli karaan waad maasatay maxamed maxaad soo jeedinaysaa ayadu soo jeedinaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland ee talada haysa in ay arrimaha dalxiiska soo jeedintaada maxaad aragti ahaan waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan marka laga yimaado xukuumadda waxa weey bulshada reer Soomaaliland waxa weeyaan de waxa weey xukuumadda iyo bulshada waxa weeyaan waa wada jir waxa weeyaan bulshaduna waxa weeye way ka shaqeyn kartaayo wacyigelin badan bay ka samayn kartaayo in hospitality badan bay muujin karaano waxa weeye dadka ay noo imanaya way soo dhaweynayaan bulshadeena waan aqaanayo dee waxa weeye soo dhaweyn wanaagsan bay leeyihiin waxa weeye xukuumad ahaan runtii dee waxa weeye dee aragti wanaagsan oo fiican ayay dee arrintaa ka qabaan si hadaba dad dalxiisayaal caalami ah ay noogu yimaadaan soo muhiim maaha inaad qoloyinkiina dee mawduucan waqtiga geliyey inaad soo jeedisaan bal in imkaaniyadkan haysanay in tabac la geliyo oo laga shaqeeyo dee ma garanaysaa runtii tala muwaadin ahaan wax weeye dee maxay ahayday waan soo jeedin karnaayo wax weeye dee dalkaagu wax weeye wuxuu kaa mudan yahay maxay ahayday maskax iyo dee iyo muruq iyo fikir bayna dee la garab istaagto oo wax weeye waa waajibkeena saaran muwaadinnimo ahaan marka intii muwaadinnimo ahaan dee wax weeye naga waajibkahayd diyaar boorna inaan maxay ahayday ku garab istaagno dalka maxamed sidoo kale dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ma yaqaanaan goobaha dalxiis ee uu dalkoodani leeyahay adigu waxa tahay dadka ka shaqeeya arrimaha dalxiiska bal ka waran dhalinyarada Soomaaliland kuwa xiisaynaya iyo kuwa aan xiisaynayn inay bartaan goobaha loo dalxiis tagay ee dalkooda maxaad leedahay horta runtii wax weeye maxay ahaydeen dee waxaan garanayaa sanadkii 2012-2013 waxa weeye maxay ahaydeen dadkeenoo dee ma garanaysa waxa weeye meesha gacanlibax la yiraahdo iyo ceel sheekh iyo dee ma garanaysa waxa weeye dee aan dee saa u tagtag jirin laakiin intii intaa ka dambeysay wadarkasa nambarka dhalinyarada ee waxa weeye dee tagaya goobaaisku soo sawirayaruntii dee ma garanaysa waxa weeye aada buu badan yahay waxaad moodaa in bulsha ahaan aynu soo fahmano maxay ahaydeen dee markaa maadaama aynu soo fahmanana dee horta goobo badan buu leeyahay dalkeena iyo waxa weeye maxay ahaday waxa weeye waxyaabo dee ma garanaysa waxa weeye ilaahay nagu manaystay oo waxaa ka mid a waxa weeyaan dee waxa weeye waxaynu leenahay waxa weeye goobo badan oo dee waxa weeye buuro badan oo dalxiiska waxaynu leenahay maxay ahaday dhowr goobood oo waxa weeye ay ka mid tahay biyo kulule meesha gudmo biyo cas leera iyo meel kale oo waxa weeye sanaag laftarkeega ku taala iyaduna oo maxay ahaday durdur biyo oo nature ka yimaadaan marka waxwhaddaba Soomaaliland iyada waxaa soo dhanbalay waxa ugu biiray maxamed soo maaha waana waddan ammaana Soomaaliland inta faraha badan lana dalxiis wuxuu ka suurtagalaan waddan amni haysta marka amnigii iyo goobahaasi aad sheegtay marka laysku geeyo dalxiiska way soo jiidan karaan marka waad ku mahadsan tahay maxamed mawduucaasi aadka iyo aadka iyo aadka u qiimaha badan ee aad la soo wadaagtay barnaamijka maxaa xala ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Star waa mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay barnaamijkeenina intaas weyn oo ahaan doona soo jiito si uu dalkii dakhli uga helo sax marka waxaan iftiimin doonaa
dalka Afrika ugu horeeya dalxiiska oo dee aan tusaalooyin ka soo qaadan karnaa in waxa weeye dalka Masar oo kale waxa weeye sanadkii waxa lagu qiyaasaa ilaa 5.6 million of inay yimaadaan waa run dhaqaalihiisa waxa weeye maxay ahayd walaalta bulshada reer Soomaaliland bidkood ma yaqaanaan goobaha dalxiis ee waddankani leeyahay in isa goobood oo loo dalxiis tagi karo haddii la maalgeliyo ayuu waddankan Soomaaliland leeyahay waa su'aal aad u wanaagsan in runtii aan wax badan loo baahnayn qeyftiinno oo waxyaabaha u gaarka ah dalxiiska Soomaaliland leeyahay runtii wax badan oo wax weyn u leeyahay u gaar dalxiiska Soomaaliland fikir ahaan ama deesan dalxiiska Soomaaliland maan dhamaystirno waa yahay labada qodobkan kaga sii daro waxaanu leenahay cimilo iyo hawo wanaagsan oo waxa weeye dunida kale ee kaga duwan sax waxyaabaha waxa weeye deegaankaasi waxa weeye dal u soo jiidan karo waxa weeye dad kale waxa weeye cimilada iyo hawada wanaagsan ee u gaarka sax waxa weeye waa nadii ee cimilada aad u wanaagsan waxa kale leenahay 3 ilaa 4